aqilka guud ee beelaha Carabta iyo Hindida degta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Saciid Suuri ayaa saakaasi aad u weyn loogu caleemasaaray Hotel Beach oo ku yaalla xeebta magaalada Berbera. Munaasabadan caleemasaarka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaanka guud ee beelaha Carabta iyo Hindida ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland Suldaan Saciid Maxamuud Cali Saleeban odayaal dhaqmeed isaga kala yimid deegaano aad u kala fog ceeri Gaabo ilaa Hargeysa uqaasha gobolka saaxil iyo weliba jaaliyadda carabta ah ee ku nool magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn ka hadlay duubkan saaka loo xidhay caaqilka cusub Suldaan Saciid Maxamuud Cali Saleeban oo ah suldaanka guud ee ay leeyihiin beelaha carabta iyo hindida ee ku dhaqan Soomaaliland. Maanta halka xafladdeena waxay daahan tahay caaqilkii beeshan carab iyo hindi ee Berbera Cabdi Saciid Suuri Allah uu naxariistay oo ku geeriyooday maalintii caasimadda Hargeysa inaanu maanta ku bedelo walaalkii Mustafa Saciid Suuri. Waa caaqil Mustafa Saciid Suuri oo nin qoyahan ah oo nin eheruddiin oo shiikha ah oo nin aan usoo xulay Berbera xilkana ka adag oo qaban kara. Waa caaqil aan u keenay inuu Berbera oo dhan caaqilo noqdo, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeda, beesha carab iyo hindi uu yahay, laakiin saaxil oo dhan buu yahay, Soomaaliland oo dhan buu yahay. Waa caadalkii shanaad baa umalaya maanta. Maanta waxaan kusoo koobi doonaa insha allah baasha dhan baa fadhida saaxil ee beelaha deegaanka u ahay baa unala fadhida, dhalinyaradeedu dhan baa joogta. War maanta Soomaaliland waxaan u horkeenaa caaqilka Jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddeeda waxaan ku codsanayna war xaggii xukuumadda waa ku yarnahay iyo maamulada waxa weeye bridgekii baa reerka ka maqan isku xidhi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo reerka u dhexeeyey ama carab iyo hindi iyo madaxweynaha bridgekii loo mari lahaa unaga runtii waa naga go-ayay. Insha allah madaxweynuhu dee mala oran karo wuu na qadiyey, laakiin waxa weeye wax tayaa ma hayno runtii. Waxaanu jeclahay in dhaqan kale isu taago ba haddii intaanu xilligana loo magacaabayo wax ile warqadeedu maalina wada allah ula caaqilkan bedelaya waxaanleeyahay xil weyn baa ku saarnay allah ku jiray. Waxaan ku garaadsaday Berbera oo inta u ciyaaraysa naadi kastoo Berbera ka mid ah 11 qof ciyaaraya ay ama hal yihiin ama laba yihiin Soomaalidu. 11 kale ay carab iyo hindi tahay ayaan Berbera ku garaadsaday. Waxaan ku garaadsaday Berbera oo guriga meherada wax laga iibsadaa ama carab haysto ama hindi haysto. Aan dheer lahayn laakiin dadnimo iyo leh dulqaad ayaa lagaa rabaa. Caaqilkaasi wuxuu hayaa hab naxariistay caaqil wanaagsan, caaqil dadka u dhexa buu ahaa, caaqil daacada buu ahaa. Caaqilka cusubna waxaan leeyahay caaqil Mustafa Saciid, waxaan leeyahay ilaahay xilkaa kugu astiro. Waxaan leeyahay ninkan caaqilka ah ilaahay u fududeeyay, maxay ahayd mas-uuliyadda waashan iyo waxaan jeclahay inay iyaguna si fiican ula shaqeeyaan caaqilka. Ugu dambeyntiina caaqilkan la caleemasaaray Mustafa Saciid Cabdallah ayaa si weyn ugu mahadnaqay caaqilada iyo salaadiinta iyo weliba bulshada kale ee ka soo qayb gashay hawshiisa caleemasaarka ahayd. Dadka waxay bukaan Alla subxaana wa taala caafimaadsiiyo. Abaaraa jira oo biyolaamis baa la sheegay, dhaqdhaqaaq biyolaamis baa jira. Wuyidi waxba buuxiso inuu qof waraabisan mooyaane ilaahay wax kudara madarkiisa nooshu ama saldaradda iyo cawqaashu sistamkiina dowladnimo ayaa ku dhisan. Caalamku waxaa laga yaabaa siyaabo kale wax loo dhiso, lakiin sistamkiina dowladnimo ayaa wuxuu ku yimi markii dhibti dhacday inay gurmad sameeyaan si ay dowlad taariikh dheer leh oo fiishin leh ay u sameeyaan. Cawqaashu waxay leeyihiin karaamo, waxaynu kusoo gaarnay ab weeyaan cawqaasha iyo salaadiintu wax weeyaan waa rukun iswato weeye shacabka ayaan u adeega. Ma aha qofku suurmaarkin uu furtay oo uu ku qaraabtamo saldaraddu
يوحن لو يقانو عقاشو ما هو حلقو شقيه هو حمد وحي اي قجارو باهيين بيعود تحي وين لير يهدي قعان تحي إن أي سمية أو أي هو شبهية وياسين شام علي تلفزيون كعالمي قاه اي بلوشة تيفي مقالة ده بربراء هذل هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هذا سياد غشبته اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد ابر سديد افرجيس اما حدق لبا ابر لبا تايو وتلسوم